tobanka sebtembar sharaf ay noo tahay wasaaradda warbaahinta dhaqanka iyo dalxiiska inaan maanta idinku soo dhaweyno aan nagula dabaaldegtaan wasaaraddii barxadda wasaaradda gudaheeda maalinta dalxiiska. Dalxiiska Soomaaliya saa ogtihiin wuxuu soo maray marxalado badan. Hadda saa u jeediin isbedela ku socdo 2007 wuxuu ahaa wasaaraddu ahaa kadib wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska oo qayb ka noqday. Inta soo dhexeysana marxalado iyo horumarin iyo waxaa lagu waday sare u qaadid. Alxamdulilaah, waxaa soo gaarnay meel oo dhammaan bulshada Soomaaliyeed ay ugu dabaaldegayso dalxiiska Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya sanadkii tagay 2019-kii waxay ansixisay siyaasad loo dhan yahay oo dalxiiska ah. Marka taas waxaa ka dareemi kartiin dalxiiska dowladda inay ka leedahay qorshayaal badan. Wuxuu noo leeyahay ahamiyad gooni haddii dhinac kale loo fiiriyo. Dalxiiska adduunka wuxuu uga jiraa kaalinta koowaad ee kobaca dhaqaalaha, shaqo abuurka, horumarinta nabadda iyo amnigana horseed u yahay. Marka waa dareemi kartiin hadda waxaa ku jirnaa jawi dalxiis oo qurux badan oo nooga duwan wax walbo. Aadan u mahadsantihiin dhammaantiin, waa idin soo dhoweyneynaa.